madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ku hambalyeeyay munaasabadda Eid al-Adha awgeed ee sanadka Hijriga ah ee 1442 oo waafaqsan sanadka miilaadiga ah ee 2022 oo maalinta birriga ku beegan. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u rajeeyay guud ahaanba ummadda Islaamka inay sanadka sanadkiisa ku gaaraan bashbash, barwaaqo iyo nabad waarta. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu Ilaahay ka rajeeyay in ciidan ciideeda weyn ugu gaadhsiiyo caafimaad qab, cibaado suuban, bashbash, barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar taama. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu inta bugta ee u jiifta xanuunada ee aan inala ciideyn Alle uga baryay inuu ka dulqaado xanuunka caafimaad taamana ugu beddelo inta dhimatayna Alle naxariistii Janna Firdowso ka waraabiyo una dambi dhaafo. Ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu dhambaal hambalyaha u diray guud ahaanba shucuurta Islaamka ee ku kala dhaqan dunida, gaar ahaan shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadda Ciidul Adxada awgeed. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, kulli caam wa antu bikhayr.